aan halkan idin kula wadaagaynaa maanta shirkeena jaraa'id xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay ajendihii muddo kordhinta ahaa sharci darada ahaa ee golaha shacabka la keenay is-hortaagga ku sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursalna uu ka soo saaray waraaqda xalay ayaa shirkan jaraa'id maanta halkan ku qabanay. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob ayaa shirkan uu ka koobnaan doonaa. Tan koowaad ay tahay shalay iyo sidii ay u dhaceen, tan labaadna ay tahay waraaqda ka soo baxday guddoomiye mursal waxa ay ku fadhido, iyo sidoo kale qodob saddexaad aan uga hadlayno ciidamo shalay la keeno golaha shacabka oo dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad al-shabaab baro uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doono, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gunaanadka shirkanaga waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darada xalay uu ka soo qoray guddoomiye mursal. Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagnay xarunta golaha shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sidaad la socotiin, golaha shacabka ciidamo booliis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye mursal ayaan raadinay, gudda ayaan u dirnay, waa la fariisannay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajendahan degdega oo brosiijarkii ama nidaamkii xeerosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn, sababta uu ku yimid aan doonayna inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ah hadalhaynta socota ee ku saabsanayd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fariisano guddoomiyaha nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nagu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaada uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo sameynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray eray handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagu aan dirnay iyo guddoomiye mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye mursal. Doodanaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn shirkuna uusan furmi karin. Sidaad la socotiin, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka boqolkiiba konton lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajendiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa ajendaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeerosaadka ee 25-aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama brosiijarka lagu soo gudbiyey ajendahan uu khilaafsan yahay xeerosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo abruval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo, magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qoro guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid ama imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadan uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad, horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeerosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16-aad faqradiisa 6-aad xeerosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada wuxuuna ajendaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale, mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25-aad ee xeerosaadka golaha shacabka
حدينا يا أجندها فليضة قولها شعب قد جوكتا عياد ديارية أجندها فليضة قولها أجندها نوع الواقع يا حلبانة ويران أفريا لما تنسى كور فليق اللولين سيدو كلا قدومية مرسل وعكوتن طي قضب كأفريا طمنات سعة أقيحية إنه مسؤول كيها فلنتا هي دورست حراساتك هي إلى أنت النظام كقولها سيدو كلا قدومية مرسل وعكوتن طي قضب كأفراد فقردي سلبات حراساتك كم ممنوعي عند اسمها قوله لا لسه قوله سووا ميليشيا درعة كسو دابلي حرنت قولها وإردهنا أي تقنايين كورنا أي سارنايين قدها هول كشرار كان يجري إذا ماذا درعة كها يا محرم تفاسيشو دينا انت كوب حنو وحي أي حايا إذا ماذا سحاوتي نين لي يراهدو شكيب وشباب هرؤوا مهاجري سووا داوعة ودقالمية ايا laga soo qabtay suuqa bakara waxaana lagu xiray xabsiga dhex kadibna waxa loo sii gudbiyay sarandi oo lagu xiro dadka dambiilayaasha ee iska soo dhiiba shabaab ama ay wada dagaalamay la qabto halkaas ayaa laga soo saaray kadibna waxa loo qaatay inuu kamid noqdo ciidamada nabad wuxuu shabaab u qabilsanaan jiray dilalka qorsheysan ee dadka masuuliyiinta lagu laa wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabasugida Fahd Yasiin wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenay sidoo kale ciidamada uu wato waxaa kamid ahaa sida loo sheegay kuwa shabaab ka yimid oo sarandi ku xareysnaa oo dhamaadkii bishii Febraayo laga soo saaray bastooladana loo qaybiyey ujeedadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan banaanbixii 26kii February lagu qabanayay daljirka daasoon ee midowga murashaxiinta mucaaradka ay qabanayeen qaar ka mid ah ciidamadaas shalay la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun go'aankeena shirka Brit fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay waana tagaynaa shirka Brit insha Allah warqada sharci darada ee magacyadeena lagu qoray ee mursal askarta uu dhiibay dhigeenana lagu barneysanay wixii nagu soo gaara mas'uuliyadda si shakhsi ah waxa uu qaadaya gudoomiye maxamed mursal waxaan leenahay shuruucda dalka wax jeebkaaga gali kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xirasaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan oo maasantay